kulanti wanaagsan inta wadayaal oo mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan qodobada aad ku maqli doontaan wararka waxa ugu waweyn Soomaaliya kale ayay noqon kartaa Liibiya sidaas waxa leh madaxweynaha dalka Algeria oo markaasii biciidsaday Soomaaliya sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa u gaafureegaya gobolka isagoo isku diyaarinaya in uu u diyaar garoobo dagaal ay la gasho Masar dalka Turkiga sidoo kale dowladda dalkaasi Liibiya ayaa ciidanka abaabushay isla markaana wacad ku martay inay iska difaaceyso weerar kasta oo ka yimaada dalka Masar wararkii ugu dambeeyay ee dalkaasi ayaa idii hayaa Trabella Ra'iisul Wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed heshiis ayuu ku dhawaaqay dowladda dalka Mareykanka madaxweynaheeda oo digniin kama dambaysa u diray dadkiisa iyo shacabka Mareykanka qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan wararka ugu dambeeyay dowladda ee xiriirka caddaalada gaanka gan dunida oo dhan daawadayaal 22kii Luulyo waa maalinimo daawadayaal 4 waa qodobada warbixinta dhinaca caddaalada caalamka dhan ee gaanka gan dunida oo dhan waxaana qimaale aan ku bilaabo isla markaana anagu horeysiiye dalka Azerbaijan ayaa wuxuu ugu baaqay dunida in ay u diyaar garoobaan talaabo cad oo dalkiisa uu ka qaado Armenia hadii Armenia ay diido inay kala baxdo ciidankeeda gobolka Karabakh safiirka dalka Turkiga fadhiya ee u fadhiya dalka Azerbaijan Khasar Ibrahim ayaa hoos ka xariiqay in dalkiisu dulqaadku ka dhamaaday isla markaana ay u diyaar garoobaan in ay cagta mariyaan dalka Armenia asagoo sheegay in ciidankoodu haatan ay u darban yihiin in ay baabiyaan wuxuu ugu yeeray himilooyinka qaldan ee dalka Armenia isagoo wareysi siinaya warbaahinta dalka Turkiga ayuu sheegay in dawladda dalkaasi Armenia ay ku khamaartay in ka badan 100 ciidankood ah kuwaas oo la dilay oo ku baxay ayuu yiri gacmaha ciidanka dalka Azerbaijan wuxuu sheegay in Azerbaijan ay haatan dhageysanayso dalabka ka imaanaya shacabkeeda oo xarka ku hayso kuwaas oo orod ku galay ayuu yiri gudaha dalka Armenia hadii ay ku fasaxdo asagoo markaas ku tooqay sida ay uga dadban yihiin dalkaasi iyo sida dadkoodu ay ugu wadanaysan yihiin markay timaado gacanka hadalkaasi ka dhaca waxa uu yiri dabeesha caalamku waxay isku aragtaa in ay iska ka yareega mari karto laakiin iska dhiga marista dalabyadan ka imaanaya shacabkanada annaga ma noqono kuwa aanu saasi suubinno isagoo wareysiyay wargeyska Daily Sabah ee dalkaasi ayuu sidoo kale wuxuu u sheegay Mr. Ibrahim in shacabka dalkiisa la dhageysan doono rabitaankooda ah in la riixo wuxuu ku sifeeyay dowladda indhaxla ee dalkaasi ciidamada ka soo wada deegaanka Tafus ee gobolka u dhaxeeya ee Nagorno Karabakh dhiraado ayuu ku tilmaamay in ay yihiin dhammaan deegaanno ayagu leeyihiin ciid kamid ciidayada hadii kor loo qaado wuxuu ku tilmaamay in ay dhici doonto wuxuu ku tilmaamay dhagay faray iyo in ay ka shalaayi doonto dowladda dalka Armenia wuxuu sheegay in Azerbaijan ay mar walba doonayso nabadgelyo gobolka oo dhan ka dhacay badda Caspianka laakiin wuxuu sheegay in saasi aysan doonaynin dalka Armenia halkaan nagala socota hadda waa wararka waxa la dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan saanidii sheegayna dalka Liibiya wararkiisa waa Trabella ama wararka ka imaanaya waxaana dabaysha qiimaha leh aan rabaa arinta dalka Liibiya ka taagan waa arin aad iyo aad khatar u leh oo aad u khatar badan caalam islaami haday noqoto iyo dunida oo dhan iyo sidoo kale Afrika haday noqoto waa arin aad iyo aad u ballaaran sidaa daraadeed wararkeedu aad iyo aad bay u badan yihiin waxa laga yaabaa dabaysha qiimaha leh in qaarkiin ay moodaan anagu wararka soo celcelinayno laakiin taa macnaheedu ma aha in wararka soo celcelinayno ee wararka ka imaanaya Liibiya ayaa badan khatar badan sidoo kale dunida oo dhan bay dhaha ku haysta waana wadan caalam islaam ku yaala haddana qaarada Afrika ku yaala sidoo kale ay wadamo muslimiin isku hayaan marka saameyntiisa ayay yeelan kartaa dagaal kasta halkaasi ka dhacay aynu eegno dalkaasi marka wararka ugu dambeeyay horta dowladda dalka Masar ayaa waxay geed dheer iyo mid gaamba u fuushan tahay in taageero la xadlo u hesho waxay ku sifeeyeen in ay dagaal la galaan dalka Turkiga gaar ahaan inay ka waabiyaan waxay ku sifeeyeen ciidamada dalkaasi Turkiga ay ku qulqulayaan ama joogaba yiraahdeen gudaha dalkaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa gobolka marmar ayaa asagoo meel kale iska daayay xataa madaxweynaha maamulka lagu hareereysan yahay ee dalka Falastiin Maxamed Cabaas taageero diblomaasiyadeed ka raadiyay Saamix Shukri ayaa cagaha waxa uu dhigay dalalka ay ka mid yihiin Urdun, Falastiin iyo dalka Bahrain asagoo raadinaya taageeradii ugu dambeysay dalalka Carabeed uu doonayo in ay la cadaadiyaan dalka Turkiga hadii ay dagaal noqotaan ay u soo gurmadaanba waxaa la sheegay Saamix Shukri inuu sidoo kale qorshayaasha uu riixay ay ka mid tahay in dalka Turkiga loo gooyo cilaaqaadyada oo dhan ama in la saaro cadaadis dhaqaale hase yeeshee dowladda dalka Urdun wasiirkeeda arrimaha dibadda oo ay kulan wada yeesheen ayaa ila wareediyay sheegayaan in uu diiday in ay talaabooyin hordhiga qaataan haday yihiin dowladda Urdun marka ay timaado waxa ay ka yeelayaan arrinta dalka Turkiga oo ay sheegeen in ay soo bandhigeen qorshe kale wargeys ka soo baxa dalalka Carabeed ama dalkaasi la yiraahdo dalka Carabeed la yiraahdo Lubnaan ayaa waxa uu soo xigtay qaar ka mid ah saraakiisha dalkaasi wargeyska la yiraahdo Al-Akhbar ayaa waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Lubnaan uu soo jeediyay in ay iyagu ay noqdaan dhexdhexaadiyaal wararku waxa inta ku dareen wararka dhinaca ka imaanaya dalkaasi Urdun in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi uu sheegay in waxa iyaga u furan hadda ay tahay
in ay labada dal ee walaalaha dhexdhexaadiyan sidaas ayuu sheegay ayaa leeyahay Ayman Safadi oo uu sheegay dhigiisa Saamax Shukri laakiin Saamax Shukri markii shirka jiray ay lagu qabtay magaalada Amman ee xarunta dalka Urdun wuxuu yiri dalkayaga waxaa lagu hayaa weerar iyo dandaansi xoogan khatar weyn ayay nagu hayaan joogitaanka ciidamada dalka Turkiga iyo duuduucayaan dawladda taagta daran HRA hadii ay saasi noqotana gacmaha intaanu labada dhabarka saarno ayuu yiri inta labada gacmood is saarno dhabarka ma geedoono ee waxaan doonayna inaan wax iska celinno wararka waxa intaas ku dareen in markii uu halkaas ka duulay uu tagay magaalada Ramala kulan labaad uu xiray yihiin ayuu la yeeshay Maxamuud Abbas isagoo Maxamuud Abbas u sheegay inuu ka caawi doono ka hortaga habka waxa loo yaqaan ku darsiga yahuuddu ay doonayso inay dhulka reer Falastiin ku darsato sida daraadeedna ay wax ka bedelasho kaga rabaan ayagana inay la cadaadiyaan dalka Turkiga gaar ahaan ay soo saaraan cambaareyn Turkiga lagu cambaareenayo in uu gardaran yahay oo ugu yaraan ee cadaadis dhinaca siyaasadda saaran dalka Bahrain ayuu sidoo kale waxa la sheegay in wasiirku uu ku soo wajahan yahay saacadaha soo socda iyo dalalka oo carabeedna uu soo marmari doono oo laga yaabo xataa inay Saudi Arabia ku jirtaan waxa la sheegay in wasiirku sida hela u mari doono dalal dhowr oo dalalka carabeeda saas oo uu isugu diyaarinayo dalkaasi inuu ciidamo u diro gudaha dalka Libya hadaba tawadayaal ee Libya hadba warkeeda iyo xaaladeedu waa halkee ama halkay marasa halkay taagan tahay maxaa ugu dambeeyay wararka ugu dambeeyay iyo halkay ayagu ka taagan yihiin arintan markay timaado dalka Masar ayaan idii hayaa dowshana qiimaha leh ee wasiirka koobaad ama ninka loo yeelayo gudoomiyaha golaha fulinta ee dalkaasi ayaa waxa uu sheegay inay muuqato in dawladda dalkaasi ee Cabdirtax Siisi hoggaamiyo ay indhaha qoryo soo iska gelisay oo ay doonayaan inay dagaal qaawan ay ku soo qaadaan dalkooda wuxuuna sheegay in hadii taasi ay dhacdo ay ka dhici doonto dhagay fare waxa uu sheegay in dawladdaasi ay u muuqato dawlad khalad ugu weyn ay sameeyaan sidoo kale arinta waxa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi oo isaguna ku tilmaamay in arinta dantaansigu ay tahay mid khatar Cabdirtax Siisi hadaladiisa ugu dambeeyay ee faragelinta dalka iyaga inuu faragaliya waa tallaabo ku dhawaaqid dagaal ayuu yiri ninka la yiraahdo Mr. Abshaqa oo ka hadlayay ama la hadlayay warfidiyanada isaga oo sidoo kalena sheegay in baarlamaanka dalka Masar waxa ay sameeyeen ay tahay wax ka dhana ama shuruucda caalamiga ah ee ka mid tahay ayuu yiri tan qaramada midoobay jaamacadda carabta iyo ururka islaamka intaba ay xadgudub ku tahay wuxuu yiri hadii ciidamada shisheeye ay cag soo dhigaan gudaha dalka iyaga idan la'aan taasi waxa weeye ayuu yiri waa ku dhawaaqis dagaal mana ka laba labeenano inaannu isteefacno qaranka difaacno oo aan difaacno ayuu yiri midnimada jiritaanka xasiloonida iyo madaxbanaanida dalka ayuu yiri bashaqa wuxuu intaasi ku daray in dawladda dalkaasi dhabarka loo saari doono talaabooyin aad u adag dhanka kalena baarlamaanka magaalada Tripoli fadhiya ee dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in ay taageeraan dawladooda warmurtiyad baarlamaanka soo saaray kadib kulan degdeg ah oo ay yeesheen ayay xukuumadda ugu baaqeen inay isku diyaariso inay dalka difaacdo waxaana sheegay in hadii ciidamada ay ka soo gudbaan xuduuda galbeed in loo diyaariyo talaabooyinka laga qaadi lahaa ayaa ku tilmaamay afayeenka baarlamaanka dalka Masar Cali Cabdalla al oo asagu ansixiyay qaraarkii ahaa in ciidamada Masar loo diro gudaha dalka Libya in ay tahay cawaanimo iyo waxay ku tilmaameen xadgudub weyn baarlamaanka waxay ku tilmaameen golaha fadhiga magaalada Banqaasi inay yihiin qowlaysato aan damiir lahayn kuwaasoo dalkooda ku casuumay dagaal sokeeye iyo in dagaal faragelin sheeye labadaba lagu soo qaado sidoo kale baarlamaanka waxay sheegeen in ay muhiim tahay in talaabooyinka la diyaar garoobo ay noqdaan kuwo adag ayay sheegeen dhanka kale dawladda dalkaasi Libya waxay ku eedaysay dalkaas ku tagay imaaraadka carabta inay yihiin kuwa ayagu doonaya inay baabiyaan rajada dadka shacabka reer Libya waxay tilmaameen inay kaabayaashii dhaqaalaha ee dalkaasi doonayaan inay curyaamiyaan oo ay ka mid tahay inay burburiyaan goobaha saliidda iyo inay sidoo kale ay talaabooyin cuska qaataan oo ay xiraan dhammaan dekedaha dalka waxayna sheegeen in dalka isku taga imaaraadka carabta ay ugu badiso in dadka kale ay caqdaan oo ay baahiyoobeen wali waxaa inoo soo socda Algeria oo iyaduna qorsho cusub la timid sidoo kalena Soomaaliya biciidsatay ayaa inoo haya iyadoo Soomaaliya ay ku dheg noqotay lagu hal dhigsado marka laga hadlayo wadan baabay wadan qabiil qabiil uu kala qaybsamay iyo wadan markaasi tobanaan madaxweyne leh haatan ayaan fiirinno dalka Suudaanna maxkamaddii la doonayay in madaxweyne Bashiir la saaro ee ku saabsaneed in xukunkii military ee sanadkii 1989kii uu kula wareegay talada dalka Suudaan la fiiriyo in uu ahaa mid markaasi dambi oo isaga xukunka laftiisa laga soo qaaday mid dambi ayaa dib loo dhigay ilaa iyo 12ka bisha dambe madaxweyne Umar al-Bashir ayaa waxa uu wajahayaa cadaadisyo fara badan iyo maxkamado kala duwan iyadoo lagu eedeenayo in xukunka military ee uu qaaday uu dalka u horseeday inuu gacan military galo iyo in dadan lagu dhibaateeyo waxa dadka la xukumana ay la doonayo in ayagana cadaalada ay wajahaan waxa ka mid ah Cali Cismaan Taah oo ahaa mar ahaa madaxweyne ku xigeenkiisa iyo Cali Al-Haji oo ahaa xogii guud ee ururka Islamic Popular Congress
expert PCP leeyahaydo sida ay sheegayaan qareenada qaydacoodayaashu waxay sheegeen inay muhiim tahay in madaxweynaha hore aad loo xisaabiyo isla markaana lagu adkeeyo talaabooyinka adag ee uu qaadayo dalka Liibiya warar ka safray kama qodna dabeeshana qiimaha leh maleeshiyadkii oo ka baxay ayaguna qaar kood calaamado shaqsiyaasha aha ayaa warar ku sheegayaan dabeeshana qiimaha leh faray kama qodna wararka walaal dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan ee dabeeshana qiimaha leh hatana in fiirino Mareykanka waxa uu xukumay isla markaana uu xukun kala tiigsaday oo dacwad ka soo oogay uu sheegay inay basaasiin ahaayeen oo dalka Shiinuhu uu soo dirsaday kuwaas oo qaab qalabka tiknoolajiyada ku xadayay waxa loo yaqaan markaas cilmiga baaritaanka lagu doonayo in lagu helo xanuunka faafa daran ee COVID-19 talaalkiisa waxda cadaaladda dalka Mareykanka waxa ay sheegtay in xubnahan ay ahaayeen tuug abaabulan oo doonayay inay jabsadaan ama ay la wareegaan dhammaan xogta cilmiga ee ku saleysan xanuunka COVID-19 iyo sida loo darsayo markay noqoto talaalkiisa waxa ay sheegeen in laba nin gacanta lagu dhigay isla markaana dacwad lagu soo oogay dhe kuwaas oo la sheegay inay xogta badankeeda qaateen xubnaha qaarkood ayaa la sheegay inay yihiin arday baranaysay cilmiga elektroniga ee dalka Mareykanka ka baranayay kuwaas oo lagu kala magacaabo Li Shu iyo Don Chiashi warbixintu waxay sheegaysaa in dawladda dalka Shiinuhu ay xoojisay dagaalka dhinaca amniga dhinaca tiknoolajiyada iyadoo dunida haatan kor la iska dilayo isla markaana ay dalalku ay wax walba crankooda u sameynayaan sidii ay xogaha ay ku kala heli lahaayeen ama qolal bay xogta ku kala heli lahayd intaan Mareykanka ka bixinna xubnaha Republicanka jamhuuriga laftooda ayaa waxay isku afgareelayeen qaabka loo weereenayo lacagta ama dhaqaalaha dambe ee dalka la doonayo in lagu samato bixiyo dhaqaalihiisa kadib markii arintaas ay ka soo wareegtay aqalka kongreska ee aqlabiyadiisa ay haystaan xubnaha dimuqraadiyiinta haatan waxa la sheegay in xubnaha aqalka senatka arintaas diidan ay sheegayaan in ay u baahan yihiin tafaasiil dheeraad ah oo ku saabsan habka aqalka cad uu doonayo in loo dhigo hindise aqalka cad ee dalka Mareykanka ayaa hindisaha uu wato darbaba waxa ka booday qaar ka mid ah xubnaha senatka kuwaas oo ku tilmaamay in ay tahay waxaan la asmici karaynin tafaasiil dheeraad ah wali aqalka cad kama soo bixin laakiin madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa la sheegay inuu doonayo in dhaqaalaha loo kordhiyo dadka maadaama lagu jiro xilli doorasho madaxweynaha aad ugu soo horjeedi jiray in dhaqaale toos la siiyo qoysaska ayaa haatan asagu wuxuu horey u sheegay inuu doonayo in dhaqaalahan uu noqdo mid deeqsinimo buuxa muujiya sidoo kale dhaqaalaha la isku mari la'yahay ayaa waxaa ka mid ah dhaqaalaha lagu kaabay iskuulada oo la doonayo in dib loo furo dayrta kuwaas oo la doonayo in ay la siiyo lacag toos ah waxaana la sheegay in madaxweynaha Mareykanka uu taa ka soo horjeedo asagu uu doonayo in iskuulada aan wax lacag oo dheeraad la siinin marka laga hadlayana dib loogu celiyo ardayda inay galaasada toos u fadhiistaan iskuulada qaarkood ayaa wada qorshe ay doonayaan in caruurta wixii third grade ama fasalka saddexaad ee hoose ah ee laga dhigo kuwa guriyaha loogu dhigo wixii ka yar maadaama aysan caruurta noocaas aysan xiro karin waa wixii 8 jir iyo wixii ka yar waayo da'da 8 jir wixii ka yar maadaama Mareykanka ilmaha 5 sano iskuulka lagu geeyo sida sharciga Mareykanka ku dhigayo 5 sano hadii lagu geeyo waxa la ilaaliyo 8 jir wixii laga bilaabo ee hoos uga yar waa in waxa la aaminsan yahay loogu dhigo guriga ilaa 8 jir ilaa 9 jir in guriga loogu dhigo ama toos internetka looga soo waco maadaama baa la yiri aysan afjeebka ama mask aysan xiro karin ama iska tuurayaan oo ay caruur wali yihiin ayay sheegayaan khubaradu taasna waa isku mari la'yahay madaxweynaha Mareykanka wuxuu leeyahay dhammaan dadka oo dhan ama caruurta oo dhan waa in iskuulada toos loogu celiya iskuuladuna ay dhigtaan oo ay noqdaan kuwa iskuulada fariista waxaa sidoo kale laga wada hadlayaa lacagta loo yaqaano lacagta shaqo la'aanta ee dadka la siiyo ee $600 ah todobaadkii taasoo iyadana haatan 23 bisha dhamaanaysa ayaa dood xoogan ka taagantay xubnaha qaarkoodna way diidan yihiin lacagta in la kordhiyo gaar ahaan aqalka kongreska aqalka senatka aan dhaho oo iyaga jamhuuriyiinta waxay leeyihiin dadka haddii lacagta loo sii kordhiyo 4 bilood oo kale loogu daro ama 3 bilood oo kale waxa ay noqonayaan kuwa aan shaqadaba ku noqon oo shaqo raadin qaybta labaad ee wararka waxaa la dhinaca dunida sadawday